gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciro oo maanta soo garay magaalada ceergabo ayaa ka hadlay madax dhaqameed odayaal waxgarad ka soo jeeda gobolka sanaa kuwaasoo beryahi u dambeeyey caasimada somalilan ee hargeysa u joogay sidii ay madaxweynaha somalilan muuse bihi cabdiilo kulmi lahaayeen isla markaasina kala hadli lahaayeen danaha iyo duruufaha gaarka waa gobolka sanaa ay ku gadaamaan balse madax dhaqameedkan ilaa ay hadda aanay u suurtagelinin sida uu sheegay gudoomiyaha ciro waxaanu intaasi ku daray waa ay ceeb ku tahay xukuumadda muuse bihi cabdi codsiga in ka badan labaatan ergo ka soo jeeda gobolka sanaa taasi beddelkeedana uu aqbalo codsi ganacsato kooban in odayaal reer sanaaga ay joogeen hargeysa 6 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan oo madaxweynihii diiday oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday oo doonaya inay wasiiro kale gobol ka soo jeedo la kulmaan oo ay diideen waxaa laygu yidhi ninkii bara saafka ahaa ee ramaha xalada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay gabine ola ganacsatada oo jaalo ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tirihana laga bedelo saacad baa lagu bedelay odayaashaasina 6 maalmood bay sugayeen oo waxgarad leh oo odayaal leh oo salaadiin leh oo qaryaana leh waxaanu leenahay madaxweyne kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah kuwani waxay waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona walaalayaal somalilan waxaanu annagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto somalilan loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool tukarag iyo ama ka shaysta iyo ka lowyacda jooga iyo ka ceelaaya jooga iyo ka berbere jooga iyo ka bulaxaa jooga ka ceelgaabo jooga iyo ka beeroba jooga dastuurkaanay ku qoran tahay geesta kale waxaa hadalkaasi gudoomiyaha ku raacay isla markaasina ka hadlay ergada tirada badan ee ku xargeysa xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadane jamaal jaamac xaamud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga wadane saleeban siciid waxayna yidhaahdeen reer sanaag waxaan leenahay halka waxaa ka baxay odayaal 120 ah oo u baxay inay u tagaan madaxweynaha la kulmaan. Madaxweynihii waa la kulmi waayey, wuu iska diiday, wuxuu kari waayey madaxweynuhu inuu yiraahdo warba 20 nin ii soo dira. Raggaasi waxay lahaayeen boqorro, waxay lahaayeen salaadiin, waxay lahaayeen aqoonyahan, gobolkii waa ku dhammaa. Waxay u socdeen oo yidhaahdeen gobolku 27 sannadood ayuu dib u dhacay, bal aan la xisaabtano madaxweynaha u sheegno oo uga warano gobolka. Maarka ayuu yiri madaxweynuhu, madaxweynuhu wuxuu isku xiray qol, wuxuu yiri talo uma baahni, ucid uma baahni, ucid ma arki karo, wali qolkii buu ku xidhan yahay. Waxaa jirtay aynu lahayn guurti, aynu lahayn oo soo gaarsiisay Somalilan, soo gaarsiisay halkaas guurtidii maanta ugu dambayn lahayd ee nusdambeedka ahayd, iyaga ugu horreeya, ugu soo horreeya dadka, halkii laga rabay in iyagu dadka marjici loo noqon lahaa uu noqdo, may noqon, way saf bay noqdeen. Hadday nahay dhalinyaro, hadday nahay aqoonyahan, waynu u gurmanaa, waa ogtihinaa xaggii mashaariicda. Halkan waxaa ka baxay 140 nin ama 120 nin oo waxgaradkiiya oo u socda. Inaba haddaynu nahay reer sanaag iyo siiba goobaha bariga, waxaan leenahay iyo bariga saaxil, waxaan Soomaaliland kale lahayn ayayna ku caana. Maxay tahay halka reer galbeedku ay galeen iyo haruur ka beertaan? Inaga waxaan leenahay geedkii la baxay udugga waxaa weeye beeryada, waxay u tageen mashaariic, wax la dhex dhigayey dhakhtar, wax la dhex dhigayey horumarin kale, tuulo kasta waxaa loo qabday mashaariic bay u tageen. Mashaariicdii waa laga joojiyey, waxaa looga joojiyey da Muusa ka joojiyo, wuxuu doonaya hadda inuu reer galbeed ku dhaqaaleeyo, ku dhaqaaleeyo meeshanna waxay caan ku tahay. Waxay ahayna siiyey wax allaale, wax loola kulmay odayaashii ma jiraan. Wuxuu yidhi in la kulmi maayo, waayo mashaariicda baa la doonayaa horumarinta ee loo waday, ee ganacsigu waday,
هلا إنجليز كانوا ولين إن أنا هم ملت هسألوا تيجي تامين أو كلا قلبات ما قالوا قولا قلبات قالوا قولا وحوي قلبات ما بيجي ويا مين بيجي لا قلبات هم ملت مين ويا برا أساس كله بربر برجال يا قبل كسرك أي عن قطاي يسيب أوحي بركسيجا وحوي برخت محمود جدي بلش تيفي مقالة عرقابو.